maanta 10 bisha May waxaa halkan xarunta BDRC lagu qabtay barnaamij lagu soo bandhigayay codka diiwaangelinta doorashooyinka Puntland ka qabsoon doona haddii la idmo oo lagu tijaabinayo 3 degmo Qardho, Ufayn iyo Ayl. mudana macmil nataayada sharciga ee kaafi waxay ku haysaa adeegyada sharciga oo dhameystiran sida kala wareejinta hantida maguurtada iyo midda guurtada, qorista heshiisyada, qorista wakaaladaha guud iyo kuwa gaarka ah, qorista dardaaranka iyo hibeynta iyo warqadda kale oo sharciga ogolaanshaha. waxaan u mahadnaqaynaa guddiga doorashada qorshahaas casriga ah soo bandhigay oo maanta halkan la isku diiwaangeliyay isugu yimaadeen ururada siyaasadda iyo guddiga doorashada iyo bulshada rayidka ah waa talaabo muhiim oo hore loo qaaday waa 22 sano ka bacdi maalintii la aasaasay Puntland himilo la sugayay intaasba oo lagu khasban yahay in la qaado Puntland xerada ay degan tahay ama xera siyaasadeedka ay degan tahay waa mid ku khasbantay inay ka guurto waa xero qaniin leh shilin leh oo bahla galeena waa geedi loo baahan yahay in laga guuro waa meel aan ugu nagaan karayn waa meel loo baahan yahay in la aqbalo isbeddelka khayrna laga rajeeyo dadka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaan galiyaan doorashada u diyaar garoobaan horseedna ay ka noqdaan barnaamijka federaaliga iyo dimuqraadiyiinta iyo dawladnimada ee Soomaaliya taas ayayna ku xiran tahay doorashada hal isdiiwaan galiyo doorashadan hal aado dawladda waxa laga rabaa inay sidaan si ka furfurcoon ay barnaamijka uga qayb qaadato una muuqato ururada siyaasadda waa dibacsan yihiin waxa la rabaa inay muuqdaan oo iyaguna tartamaan laguma noqon karo xeradii hore macmil waqada lagu qoray nataayada sharciga ee kaafi waxay leedahay awoodda fulineed sida uu qorayo qodobka ma 338 muwaadin hantidaada kula wareeg ama ku wareeji nataayada sharciga haddaba macmil hubso meeshay hantidaadu marayso hana aqbalin dukumentiga hadhow hantidaada murankaa gelinaya qoraalada nataayada kaafi ku haysa waxay leeyihiin awoodda fulineed nataayada kaafi waxay ka diiwaan gashan tahay wasaaradda cadaaladda Puntland waxayna ka howlgala sharci yaqaano khubaro dheer ku leh shaqada ay ku qabanayaan waxayna adeegsanayaan luqadaha kala ah Soomaali, English, Arabic, Turkish. xafiiska nataayada wuxuu ku yaalaa magaalada Qardho wadada hormarta bangiga dawladda macmil hamoogan nataayada sharciga ee kaafi